laba qodob oo dhagaha kaa kicin doona aan caawo wadaa hayga caroon hayga xanaaqin runtaan sheegaa kama gabbado daacadaan u soo hadlaa warkaygaan adoo wadanka ugu daraynaya qofna ugu daraynayn ummada soomaaliyeed garab taagan shacabka soomaaliyad dhibaataysan meel walba ku dhibaataysan garab taagan xil guntada ka qaad xil guntada waa afhayeenka shacabka soomaaliyeed ama loyars waxa loo yaqaano ama loye waxa loo yaqaano oo dadka u dooda oo kalaan anigu matelaya meeshan fadhiyo waxaan kasoo hadlaa xil guntada miidiya oo anigu isku taxalujiyey inaan tabiceeda kooaad iyokan meesay maraysamaanta aansoo aas aasay oointaasoo qof maantaigu xirmatay fakarkeyga iyo aragtideedaigu soo xirmatay kaga maadcwigwm maamaadcln bad waxaanka rabaa fideoga itaa qabatiin qof walbou meeshu yaqaano ha la wadaago ha u sheergareeyo waa codsi laba qodob oo kala daranaan caawada mid waa muqdisho muqdishoy dhagihiinay furo caawey midna waa dagaalka ka socda ceel dheer iyo aaftaas xasan sheekh aan u horumarinayaa caawa taladan iga gaarsiiya madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud xurumad weynaan u hayaa en dagaalkii ka socday garile waniile haanta caga dheere kulli waa laga soo baxsay ciidankii ceeldheeraa laisugu keena madaxana furanaa tegay ciidanka markii la tababarayo oo ninka askarigaa la tababarayo waxaa loo sheegaa haddii guuto ama urur ama wixii ka badan ay meel qabsadaan lojistigii iyo wixii baxay iyo qarashkii baxay iyo adduunkii baxay boqol qof meeshaas haday kunafweydo inaysa dib uga laaban karin ay ciidanka lagu tababaraa u fiirsada hadalkayga caaw ciidanku markay meel weeraraan hadday ku dhintaan intaasoo qof intaas boqoqof hadday ku nafweydo lojistika baxay qarashka baxay adduunka baxay cayaar maahandee waa qarash saa-ido waa oo intaas cunto shidaal hub wax walba lojistika baxay dhowr boqol oo kun oo doollar a hal maalina aaboodeys waxaa lagu tababara ninka askariga inuusan ka soo laaban karin meesha uu dagaalka ku galo macado allah saraakiil aa ku dhimatay waa laga soo saara madaxaana furanaa tegey waa laga soo saara xasan sheekh maxamuud waxaan rabaa caawi inaan fahansiiye inuu baraanki yahay dagaalka oo laga waday dhanka ceeldheer lama isticmaalin macwiisleydi wacaysle baarkinaa la geliye lama isticmaalin dadkii deegaanka baarkinaa la geliyey lama isticmaalin raggii toban tomanka intays ku raaca qawaariishti meeshay joogaan ugu tegayey baarkinaa la geliyey xasan sheekh maxamuud waxaan rabaa inaan u sheego baraanki lacag looga cunaayo in laga sameeyo aafter hore raguu aaminay oo aad ugu qanacsan yahaana baraanki fiican inay usoo jilaan brojectora loo daaraa geedahaa la soo duubaa waniilaa la soo duubay gerilaa lasoo duubay madaxweynihii gurigiisaa lagu tegaa cajaladaa loo geynaya diyarada helikoptra lasoo qaadan firiya laleeyy meelaha la qabtay ciidankiina waa laga soo saara horta xasan sheekh maxamuudow ogow inay braanki tahay caaw aniga xil guntada haddaa umalayso dowladda inaan kasoo horjeedo waagu bilaagu talaaya in la xoreeyo dhulka oo laga qabtaan rabaa dadkii deegaanka iyadoo lawadana lama qaban karo laba siyaaloodba ninka askarigaay cdnu wa ku guulsaataliya cdanu waa ku guuleystaa wuxuu ku guulaystaa kaartooyinkiisa iyo baritaanka ciidan iyo xirfada u goonida oo ciidan uu barta kasakow deegaanka aduuse kale aqoon waxa uu yahay male askariga ninka sarkaalaa darajadii rabtaa u xirnaato laakiin markuu wato nin deegaanka u dhashay kaartada iyo habka militr iyo gaadmooyina dhagarta la baray wuuku dili kara intaas o kuno qofuga dulboodi karaa laakin markuus aqoon xagga waa ka jira yo agga waaladao iyo bar iyo qorasin meesu joogo sagaa laga fadstan la baabasada waana waaka soda meaa iga qabsorkiarkiga gaarsiiymadaen waa aranki meesha saraakiil inta lagu laayay intaas oo guutaa oo ciidana ay tagtay laga soo noqday halkaasu dhaafi maayo madaxaana furanaa tegey inuuna dib uga soo saaro dayaxya asaguna ay ku murmeena maqla weliba laga laaban maayo meeshaan cdtaliyaa ciidamada lugta laga laaban maayo horaa looga soconayaa wixay hore lagu socon lahaan adaa lagaaga fadhiya oo asaguna dib u celiyey oo ceeldheer iyo waniilay halkaas lasoo geeyey baantaas haya waa baraanka xasan sheek maxamuudo qodobkiiga labaad dukaamadii ganacsiga ee magaalada muqdisho qeybo kamida oo tiro badan kawaariirhtii hortadad ku laysay markay dadki ku laysana dhallinyaradii ganacsatadaa oo madaxa banaaneed waxay iska fureen kaamiradihii mird markilaska furay isbuucii hore aad xabsiyaa lagu gura kabacdi waa la soo daayey dukaamadii waxay xiran yihiin nisa waxay tiri kaamirad qofkii fura godka jilacow ha isku diyaariyo ama xabad wejiga looga dhufta ha isku diyaariyo dadkiina ma hor istaagayno oo dharcad uma keenayno oo marata ma waardiyeenayno

magaalada muqdisho walaah bilaahialakafega laamiga in lagu dhexabay marysmagaruntaasheegaa caawana waxay maraysaa dukaamadii boqolkiiba afartan ganacsiga inuu xiran yahay labay mid noqon kartaa in dad gooniya meesha laga qaxinayo oo la niyad jiminay ganacsigooda yo deegaankooda iyo qaabkoodo dhan larabo in shiid laga dhigo oo arimo siyaasadeed ay tahay oo arimo lagu heshiiyo ay tahay oo arimo dadka dhaqaalahooda lagu curyaaminaya ay taha dad gooniya la curyaaminayo inay tahay waa qodob waa fahmi karnaa in ay tahay amnigii oo la fahmi waayo meel laga maro oo ay nisa wareersan tahay oo booliskii wareersan yahay inay tahana way noqon kartaa midaan laakiin codsanaya anugu caaw dhallinyarada dukaamada leh midaan ka codsanaya adinkaa ismaamuli jiray adinkaa wadanka maa seegemuddo dheer ku noola ilaa subaana watacaalaninka raggaa maalintuu dimaamaalin aha ma dhinto bareer dukaankaaga furo kaamaradana ha ka furin nisna hagu daran adigaa a sugu daran dukaankaagadhxglnin wiil ya awaarij mass kuu soo dira iska ilo qorla horfariso cunug yaro oo bal wata a kugu soo ordayxabadoodamadagduwaaa leeyaa dadka ama amnigooda suga oo dukaamada dharcad ku hordaadsa oo ganacsigiinawatar dhaha ama kaamiradaha ka furan leeya waxaa kaloo intaa siisii dheer kaamiradaha ku xiran dukaamada gudoomiye walbo oo degmo amamarta degmo wuxuu kulee yahala calaa kaamirad labaatan doolar kuleeyahala hadalkayga caawo sirtaa u fiirsada guddoomiye walba calaa kaamirad waxaa u saaran ooay kula heshiiyeen dadka xiraya labaatan dollar guri walba inay ka qaataan markuu guddoomiyaha xiro saddex kun oo kaamiro labaatan dollar ku dhufo oo aan dowladu ogeyn oo si hoos isagao u qaadanayo sirtaasna waa soo hela cawaxaanrabaa marka dhallinyarada ganacsato iskooda u ganacsata in maaragta i sheeg iyaku is abaabulaan wadankoodana u dareeyaan canshuurtana bixiyaan qawaariijtana iska dhiciyaan ay saqarsan ninka kudila walaga mmianatamiiaa taqaaninb vidogantaqabatid meel walbaba geecaaw waa xil guntadaugu dareyn